رصاصة النصر رئيس يلعت أن جوسي حوليس لا يلاذه عرورتي هوانك كذابا كلنا حمسو هنا عبد براو دب أفيرس مرة هينا مرة أنا دولدني ما لك أيضا نديدن عنك هدي أبي جديد حقو أديا أيضا نديدن رضب بين لقلين همان بين لقلين ما أنت أو أحد أفري لباتن كبش نوفمبر وح هل كان لجو قبل دونا لقد جيسون دونا مشرحين تؤتر تم يسحيل كم دحوينها قد بدها iyo waxyaabaha ninkasta uu qorsheysan in uu qabto hadii uu Ilaahay ku guuleeyo xilka madaxweynaha dawladda Jubaland waxaanu ku suganahay hoolka maalmahan doorashadu ay ka socotay isla markaana maalinta bari oo isniin ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubaland ilaa 4 murashax oo uu ka mid yahay murashax madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam ayaa halkan qodobada ka jeedin doona oo si live ah iyo si toos ahba aanu idinku soo tabin doona daawadayaal waxa uu qof kasta ka hadli doona qodobada iyo waxyaabaha uu qorsheystay ee ku saleysan wax qabadkiisa xukuumadda Jubaland ee dhowrka sano ee soo socda waxa howlka ku sugan siyaasiyiin xildhibaanka federaalka ka tirsan xildhibaanada فدرالكا يحلبانا دولد جبلان يو دبعا مسؤولية كلا سعودة هاي ذاها كلا دون دولد جبلان يو دولد فدرالكا صوماليا دبعا متك مد أحيان وريسان دونا مقعا قادر يو دبعا تيتل كاقا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي بحالي رادا حلبان اسماعيل عبد الكيرو توتر كده ودمية ترتمي ودمية ترتمي هذا أنا وحكت السنة كنت أرمى برشيد برمان كنت أقول جبلان ويا هاي طبعا ما أنت وح هذا الجيرين دورة مشرحين تا حلك مدحوينها أو مرشح أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة وكم ذي هاي ما حد إذن كفل يصير مرشحين أد وحن كفل إن مرتها سوء عدالة أكون ده هنتهاي مشرحين تا سوء عدالة أكون ده هنتهاي مرتها أي دورة أقول عدون تا كل يقبضون ولا يسدونا أنا وتحقلنا هنا إن شاء الله مرتها هنا قولستيكو صباح ان شاء الله غير ورجينا ان شاء الله دولد فدرالك مركز تو waxay leedahay ما aqoonsana inuu natiijada ka soo baxday kismaayo dowlad federaalka ana waa dowladeenay markaas waa dowladeenay ila waqti kala ma dhahayna ma arta ana dowladeenay laakiin ayda na diidan cunug hadii aabe is diide xagu adiya ayda na diidan orod bay nala galeen xumaan bay nala galeen qodob 120 turkiyana jubaland iyo federaalku wuxuu sheegay 120 anaga askar doorashayna qabsanayna ku darsada waxaan diidnay ku darsasho waxaan diidnay ma arta in doorasho anigu waxaan maray doorasho ku darsa shamaya doorasho ha madaxweynaha dowlad Jubaland musharax maxamed axmed islaam wuxuu diiday ku darsasho marka ku darsashadaas waxaa loo baahan in la fahmo aad aad la fahmo dowlad madaxweynaha dowlad diid ma dowlad dowladani waxaa loo baahan yahay marta daciidana marta inay galato laakiin ciidan baa soo dirinaa ciidan baan keenaynaa waxaan sameyn burinaa intaas xildhibaan Ismaaciil Cabd Keero aad baa u mahadsantahay aad baa u mahadsantahay lul ka waran la taliye maanta si wax u socdaan iyo qodobadaha madaxdu ay walaal waa wax qiimo badan aan sugeyno sharaf leh waxaan ku dhisanahay anaga sanaan iyo cadaalad waxaan ku nahay ku dhisanahay dastuurka Soomaaliya aan wada dhisanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dastuurku nala dhisay ee nala sameeyay yaan doorashada maanta ku galeynaa wax kale oo dhiba ma qabno asagana waxaan leenahay Allah ku soo hanuuniyo Xasan Sheekh waxaan leenahay gadaashaada ha fiirino hortaada soo fiiri waxay Jubaland tahay ay gasho ay guddo ogow baan leenahay waka aad baa maasantahay lul maqleysa waxa kalaan jeclahay inta kale oo shacabka reer Jubaland iyo ummada Soomaaliyeed ee dhaah ku haysa doorashada ummada Jubaland waa cadaalad way siman tahay waa walaalo way isjeceshahay waxaan leeyahay oo kale reesal wasaare aan qabiil hagelin qabiil meel uma fadhido horta dastuur baa meel u fadhiday markay sidaa tahay rasaasta aad noo soo rareysa iyo lacagta aad nagu soo xawileysa laa ya leedahay caruurta iyo haweenka ka daaban ku leenahay xamsow ina cabd barow dib u fiirso hadda ka hor baa waxaad i tiri hoteelka hadda la gubay muxuu ahaa ii sheeg qolada murusada lahayd anoo fadhiya yaad iigu timid markaasaa intir haddaan maanta dowlad meel ka hayn lahaa maanta wax weyn baad iga filan laheedeen wixii weyn ama dagaal iyo wuxuu noqday inaad nabajiso ka fiirsan kuley reeser wasaaradda la taliya lul oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Jubaland dhinaca markaasi haweenka waxaan idinla socodsiin doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan qodobadaha ay jeedin doonaan madaxdu magacaygu waa Nasteexa Yaasiin waxaa koorsooyin badan ka qaataa platformka Udemy koorsooyinka aad qaato waxaa ka mid ah kuwa la xiriira habka ganacsiga suuqyada caalamka marka aad koorsooyinka iibsanayo Udemy waxaan adeegsadaa MasterCard ka My Bank
oo ii sahal in aan caalamka wax ka barto anigoo jooga gurigeyga xafiiskeyga ama maraajidka. My Bank Mastercard. Mar kasta, email kasta.